ما حد كوكته ايطاليا ما حد عن باشي او لا ضلع سينا ايو يقودي هير قرانا او مدحوين موسى بيحي عبدي او مقعابا ايو قد يدى قبل كسول شركو صور دمادا ايهو ديل كويا لما قالا ضلع سعان او ضلقو مقعاب حمدي محاكا صوبحي وراركي وقودن بيهي قبل كسول ايه نكسو كوبي ناور بحنتينن تدباتكي وقودن بيهي مقالا ضلع سعان او دا ايه ديگانيد وحانا خصوغان وفتيا ميسان لي او كسعود الدولة دا دحي سومالي kuwaasi oo islaab xarasho iyo naashnaash ku sameeynaaya haqa deganaansha la'aantii maalmihii ugu dambeeyay halkaasii ka jirtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa ugu qabtay shir gudida nabadgelyada ee gobolka Sool hudheelka uu ka degan yahay magaalada Laascaano ila wareediyo xogogaalaha oo halkaasii ka ahaa goob joogayaal sida ay noo xaqiijiyeen waxa laga hadlay shirkaasi nabadgelyada gudahaan ba magaalada Laascaano kulankani ayaa waxa uu salka ku hayay sidii loo dhameystiri lahaa wixii dhiman si ay reer Sool ugu naaloodaan nabadgelyo buuxda waxana uu ku soo dhamaaday kulankaasi jawi degan iyo isafkarad iyadoo hubantiimo laga bixiyay guud ahaan ba magaalada Laascaano iyo gobolka Sool inay nabadgelyo buuxda ka jirto dhinaca kale sareeyo guuto mahad faarax cilmi cambaashe ayaa waxa ay ilo xogogaali noo xaqiijiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dalacsiin doono isaga oo ku kasbaday sidii uu gacanta ugu soo celiyay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool taliye mahad oo taariikh soo jireena kule gudaha Soomaaliland madaxweynuhuna uu gudoonsiiyay bilad geesi mar hore ayaa waxa uu ka mid ahaa ragii kala wareegay gobolka Sool maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland waxana uu baal dahab ka galay soo yaalka iyo dawladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha kani dirac kasta oo la siiyana waxa ka qiimo badan sharafta iyo karaamada uu shacabka agtiisa ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliland ayaa wareegtay ku magacaabi doona guddi ka tirsan golaha nabadda iyo xasiloonida ee guurtida Soomaaliland oo salka u soo dhigta nabadgelyada guud ahaan gobolka Sool waxana ay guddidan soo gacan marin doonaan wax kasta oo ay deegaamadaasi tabanayaan iyadoo oo sida ilo xogogaali noo xaqiijiyeen ay ka koobnaan doonaan 7 xubnood xubnihii ugu miisaanka badnaa ayaa ku sugan gobolka Sool guud ahaan ba waxana xukuumadda Soomaaliland ay waqtigan xaadirka ah awooda saareysa sidii nabadgelyo lagu naaloodo ay u heli lahaayeen shacabka reer Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.